haddii cirridkaagu dhiigo markaad cadaynayso ama dunta ilkaha bilowga hore laga yaabaa inaad u aragto xaalad iska caadiya, laakiin dhiigga ka yimaada cirridku wuxuu tusayaa inay jiraan waxyaabo sabab u ah dhibtaas, sida inaad cadayato si dhaqso ah, dhaawaca cirridka, uurka, iyo bararka cirridka waa kuwa ka qayb qaadan kara dhiigga cirridka. Bararka cirridku wuxuu sababaa inuu casaado, fido, iyo kaar ama xanuun. Xaqiijinta waxa sababta oo cirrid dhiigga waxyaabaha jaangooya in sida ugu saxsan loo daweeyo loona qoro dawada ku habboon. Ogaanshaha waxa sababta waxaa dooran kartaa tiraba 10 hab oo ay suurtagal tahay in loo joojiyo dhiigbaxa cirridka. Nadaafadda afka. Cirrid dhiigga laga yaabaa inuu yahay calaamad muujinaysa liidasho nadaafadeed oo afka ah. Waxa uu noqdaa cirridku mid bararsan, dhiigaya markuu ku sameysmo lakab sare oo ku taxan gunta hoose ee cirridka. Lakabkani waa mid adag, waxaana ku jirta bakteeriya taas oo ku tahaaran cirridka iyo ilkaha. Bakteeriyadu way fidi kartaa waxaana keeni kartaa suus iyo xanuunada cirridka iyo ilkaha. Si aad kor ugu qaadid nadaafadda afka, caday ilkaha maalintii ugu yaraan 2 jeer iyo dunta ilkaha 1 mar maalintii. Wanaajinta saxda afka si gaara waa ugu muhiim dumarka oo kale. Isbedelada hormoonada xilliga uurka waxay kor u qaadi karaan xanuunada cirridka iyo cirridka oo dhiiga. Hydrogen peroxide u isticmaal inaad ku nadiifiso afka waxay meesha ka saartaa lakabka ilkaha iyo cirridka, saruqaadida caafimaadka cirridka, iyo joojinta cirrid dhiigga. Haddaad leedahay cirrid dhiigga kadib cadayashadaada ku luqluqo hydrogen peroxide, balse ha liqin. Daraasad la qaaday ayaa muujinaysa ku luqluqashada hydrogen peroxide ay tahay mid shaqaynaysa, hoosna u dhigi karta cirrid dhiigga iyo cadaynta ilkaha. Joojinta sigaarka waxaa si weyn loola xiriiriyaa khatarta kansarka sanbabka, xanuunada wadnaha, faaliga ama shalalka. Sigaar cabidda waxaa lala xiriiriyaa cirrid xanuunka ama cudurrada cirridka ku dhaca. Wuxuu hoos u dhigaa difaaca iyo in aad kaato in jirku la dagaalamo bakteeriyada iyo lakabka samaysma. Tan ayaa kuu horseedi karta cirrid xanuun. Joojinta cabidda sigaarku waxay kaa caawinaysaa bogsashada iyo joojinta cirrid dhiigga. Warwarka daraasad ayaa muujinaysa xiriirka ka dhexeeya xanuunada cirridka iyo xaaladaha nafsad ahaaneed ee warwarka. Sida ay sheegeen baarayaal kala duwani, sare u kaca heerka warwarka ee qofka wuxuu saameyn ku yeeshaa habka difaaca. Tanina waa maxsuulka ka dhalan kara oo ah daciifnimo difaaca jirka iyo u nuglaansho caabuqa ama infekshanka. Vitamin C. Cunitaanka cuntooyinka ku qaniga vitamin C waxay xoojiyaan habka difaaca iyo inay kaa taageerto la dagaalanka infekshanka cirridka, kaas oo sabab u ah cirrid dhiigga. Bedelkeeda, helitaan la'aanta in kugu filan oo vitamin C ah cuntadaada waxay uga sii daraysaa dhiigbaxa xilliga cirrid xanuunka. Hubanti, vitamin C yaraantu waxay kugu hogaamin kartaa cirrid dhiigga xitaa haddii ay wanaagsan tahay nadaafadda afku. Vitamin K. Waxaa suurtagal qaadashada vitamin K inay meesha ka saarto cirrid dhiigga. Waa muhiim vitamin K, waayo wuxuu xinjiriyaa dhiigga kana caawiya ka hortaga dhiigbaxa dheeriga ah. Yaraanshihiisu wuxuu keenaa inaad si fududaad u dhiigbaxdo. Daraasad ayaa hoosta ka xareeday qaadashada vitamin K ay si weyn uga hortagto dhiigbaxa xilliga cirrid dhiigga. Berafsaar. Cirrid dhiiggu ma aha hadii jirmidu sabab u yahay xanuunada cirridku, sidoo kale cirridku inuu dhiigo waxaa keeni kara dhaawac ama jug soo gaadha nudaha cirridka. Barafka lagu cadaadinayo ee la saarayo lingaha ama gunta cirridka waxay keeni kartaa inay hoos u dhigto bararka iyo xitaa inay joojiso dhiigbaxa. Carbohydrate. Baaritaano ayaa lagu ogaaday yaraynta carbohydrate-ka in horumariso caafimaadka cirridka iyo ka hortagida cudurrada cirridka. Carbohydrate-ka iyo cuntada sonkorta leh waxay dardargeliyeen samaysanka lakabka ilkaha iyo koritaanka bakteeriyada. Kulaanshaha xaddi badan oo lakab ah cirridka waa macquul in cirridkaagu dhiigo, inkastoo cadayga joogtada uu hoos u dhigo samaysankiisa. Joojinta carbohydrate-kuna waxay kaa caawinaysaa ka hortagida lakabka samaysmaya. Shaaha cagaaran. Joogtaynta cabitaanka shaaha cagaaran maalin kasta waxay bogsiisaa cirridka jiran ama buka iyo joojinta cirrid dhiigga. Waxaa ku jirta shaaha cagaaran maadada catechin oo ah antioxidants awood u leh yaraynta bararka, bakteeriyada afka, iyo kor qaadida difaaca jirka. Daraasad ay ka qayb qaateen 940 qof ayaa lagu sheegay in shaaha cagaaran uu yahay mid shaqeynaya kana caawinaya kor qaadida caafimaadka afka. Biyo milix leh. Maxaa yeelay bakteeriyada iyo bararka afku waxay sababaan cudurrada cirridka. Si joogta biyo ugu luuluqo kuwaasoo diirana oo lagu qasay milix waxay xal u yihiin bakteeriyada iyo cirrid dhiigga. Qaado ama malgacad barkeed oo milixa ku qas koob biyo diirana, afka u daa ilbiriqsiyo 4 jeer maalin kasta. Waxay afka ka dhigayaan mid nadiifa
iyo ka saarida bakteeriyada taasoo sabab u ah caabuqa ama fashaka nabarada ciridka afka ura waa dhibaato sababi karta murugo nafsi ah waxa jira dhowr sababood oo suurtagal ah loo daweyn karo qof kasta way ku dhici karta neefta xun ee afku waxa lagu qiyaasaa in hal qof ay ku dhacdo 4 qofba neefta xun ee afku waa sababta saddexaad ee ugu badan taas oo dadku raadsadaan daryeelka ilkaha marka laga reebo suuska ilkaha iyo erid xanuunka daweynta guriga ee fudud iyo isbeddelka qaab nololeedka qofka sida nadaafadda ilkaha oo la wanaajiyo iyo joojinta sigaar cabista ayaa badanaa ka saari karta neefta xun ee afka biyaha daraasada ayaa waxay muujiyeen in qallaylka afku badanaa uu keeno in afku uro candhuufta ama saliifada waxay door muhiima ka ciyaartaa nadaafadda afka la-aanteed bakteeriyada ayaa korodha waxaana sababtaa in afku uro afkaaga ayaa si dabiici ah u qalalan intaad hurudo taasina waa sababta neefta ay caadi ahaan aroortu xumaato ka hortaga afka qalalan adoo sare u qaadaya heerka biyaha jirka biyo cabiddu maaha cabitaano ama cabitaano sonkor leh maalintii oo dhan waxay gacan ka geysan doontaa dhiirigelinta soo saarka candhuufta ujeedka ayaa ugu yaraan 8 koob oo biyo ah maalintii keliya liin macaantu maaha cabitaan caafimaadka wanaagsan balse sidoo kale waxay horumariyaan nadaafadda ilkaha dad badani waxay yeeshaan neef aan wanaagsanayn maxaa yeelay ma soo saaraan candhuuf ku filan si ay ugu maydhaan bakteeriyada urta keenta daraasad la sameeyey ayaa muujisay in fitamiin C-gu uu gacan ka geysan karo kordhinta soo saarka candhuufta taasoo qofka ka caawin karta baabinta afurka liinta waxaa ku badan fitamiinkan sink milixda ama cusbada sinkiga leh oo ah qayb ka mid a daweynka afka lagu loolado iyo xanjooyinka la calaaliyo waxay ka hortegi karaan urta xun ee afka maadada sink waxay hoos u dhigtaa xaddiga iskudhiska salfarta ah ee ku jirta neefta baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday isticmaalka joogtada ee sink ay waxtar u leedahay yareynta af urka tufaaxa daraasad lagu kalsoon yahay ayaa lagu xaqiijiyey in tufaaxa qaylin uu saameyn xoog leh ku leeyahay neefta aan wanaagsanayn ee toonta iyo basasha tufaax maa oo keliya mid marka la calaaliyo ilkaha ka qaada dahaarka ku samaysma balse sidoo kale wuxuu afka ka caawiyaa inuu soo saaro candhuuf taasoo si dabiiciya ula dagaalanta neefta qarmuun caanaha waxaa si wacan loo fahamsan yahay inay dawo u yihiin urka xun ee afka cilmibaaris ayaa muujisay in cabitaanka caanaha kadib cunista toonta iyo basasha ay si weyn u hagaajin karta neefta qofka si aad u isticmaasho qaabkan cab caanaha ay ku yar yihiin dufanku yogar ama caano fadhi waxaa ku jirta bakteriya caafimaadka waxtar u leh taas oo loo yaqaano lactobacillus bakteriyadan waxay kaa caawin kartaa la dagaalanka bakteriyooyinka waxyeelayn kara caafimaadka qofka ee qaybaha kala duwan ee jirka sida habdhiska dheefshiidka daraasad ayaa hoos ka xariiqday in yogarka sidoo kale uu kaa caawin karo hoos u dhigidda af urka cilmibaaris la sameeyey 6 toddobaad kadib cunidda yogar 80% qaybgalayaasha daraasaddan ayaa waxaa yaraaday af urkii probiotics oo ku jirta yogarka ayaa ah mid saameyn xoogan leh hoosna u dhigaysa darnaanshaha af urka baaritaano caalamiya oo la sameeyey ayaa muujiyey in bikan soodhada oo sidoo kale loo yaqaano sodium bicarbonate ay si wax ku ool ah u disha bakteriyada afka tani waxayna tusaysaa in dawooyinka ilkaha lagu cadaydo ay ku jiraan maadooyin badan oo hoos u dhigaya af urka waana sababta loogu daro bikin sooda dawooyinka afka lagu nadiifiyo khudaarta cagaaran waxaa ku jirta aashato ama acid dabiici ah oo loo yaqaano acetic acid bakteriyadu badanaa ma jecla inay ku korto deegaan aashato ah sidaa darteed alkoosha afka lagu nadiifiyo waxay yareyn kartaa koritaanka bakteriyada afka taasoo keenta af urka tanina waa fursad muhiim ah maxaa yeelay waxay meesha ka saari kartaa neefta xun ee afka sigaarka waxyaabaha tubaakada laga soo saaro ha ahaato sigaarka xanjada iyo waxyaabaha kale dhammaantood waxay qofka u horseedi karaan af urka waxaanay kuu keeni karaan xaalado caafimaad darro oo aad u daran waxay dhaawacaan nudaha ciridka waxaanay sababaan xanuunada ciridka ku dhaca